aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Şey kanka çeken ya. Abba hay sotu. İntu çuven ku kalın soturay. Marku hüku soturay badiyo. Marku hu soturay. İnki sada bısaday. Hukura abu maysin kırta çuven ke. Hukura mahakur vaza abu. Hukura abu marka adıgıra gülü indiladid ba. Manku hu kadaya. Allah Allah wilki wuxuu qaaday aan ba ma abaa soo ceshto soo ceshtay markuu soo ceshtay wa markuu soo ceshtay way dhamaatay hadda sheekada kale in ka sheekeynaya bir waxa ka jir jiray waxa jir jiray dawaco iyo maya din din iyo dawaco markii diinkii wa guri qurux ay helay oo markuu helay guri qurux dalacadeeda guri maska soo jeedey xaq sare bay u jabnay meel ka sare bay ka jabnay waxa dhaxlay guri uu jeebin yahay ma meel sirtu wa aksa ka jabnay meel ku saar ma hayse sirti iska saaxta ka jabnay wa bas wa soo galay meekasta baala ka soo galay oo xad dhaxday way ka soo cartay soo cartay soo cartay meeshii jumeey way ka soo booday waxa ku dhaa guriga ay bedel wuxuu dhaa haye waan ku bedelaya qaada markuu u bedelay waa uu gurigii waad u galay mise meel kasta way ka shabanta baala inta ma u taalo ماشي
meeshi bay ku carartay meel oo dibe ah oo god ah waa godkii ku dhex dhacday dad ka soo saaray weyne oo roobka saasuu guda subax bay ku noqotay bahlaa u soo gaay way qaysa meel ka baqsaday weyne waxaa ku dhacdalaya caawi alla caawi wuu diida wuxuu dha anaa kaadiga soo dhigta way wareysa xaadiyadii ay naga tag uf wuxuu ku dhaa kudhaa markii dambe macasalaama hadda way dhamaatay sheekada leeg iyo subscribe nosa meesha geedka ada haddaa arko meel geed halkaasa xamsa haddaan arko arkana waa qusliyaa waa indha bye bye.